wadayaasha gaadiidka waaweyn ee xamuulka ka qaada dekedda berbera isla markaana ka tirsan iskaashatada gaadiidleyda towfiiq oo maanta sameeyey isu soo bax salmiya ayaa cabasho xooggan ka muujiyey korkaca qiimaha iibka shidaalka gaar ahaan naaftada gaadiidka waaweyn isticmaalaan. waxaanay cabashadani ku soo beegmaysaa xilli wiigan horaantiisii wasaaradda ganacsiga somalilan sheegtay inaan dalka la keeni karin shidaalkii hore ay u keeni jireen ganacsatada shidaalka dalka usoo dhoofisa. waxaanay wasaaraddu amar ku bixisay in dalka la keeni karo shidaal tayadiisu sarreyso oo ay hadda dalka keento shirkadda lagu magacaabo Trafagura. waxaanay hore ugu doodeen shirkadaha shidaalka dalka keena inaanay soo iibsan karin shidaalkaasi tayadiisu xukuumaddu jaangoysay, haddii ay keenaanna aanay shacabku iibsan karin. waxaanay hore uga gows adeegeen in shirkaduhu shidaalkaasi ay dalka usoo dhoofiyaan. wadayaasha gaadiidka xamuulka ka qaada dekedda berbera waxa ay sheegeen in kiradii sagxadoodu taagan tahay halkii ay taagnayd 1999-kii xilligaasi oo ah xilligii la aasaasay iskaashatada gaadiidka waaweyn ee towfiiq, haddana aanay waxba u kordhin iyaga halka ay maalin kasta iyaga lagu kordhiyo shidaalka iyo qalabyada kala duwan ee gaadiidku ay isticmaalaan. waxaanay baaq u direen wasaaradda ganacsiga, wasaaradda gaadiidka iyo madaxweynaha Somalilan, iyagoona ugu baaqay in cabashadooda si dhago loo yeesho islamarkaana wax laga qabto. haddaanu nahay ururka towfiiq ee gaadiidleyda Soomaaliland, waxaanu ka hadlaynaa oonu la hadlaynaa wasaaradda adeegyada mushtarka ee iska hadashay shalay ee waxaan jirin ku dartay shidaalka gaadiidka oo fadhiya oo aan shaqaynin oo aan meel qaban ee barxadda yuururo halkaa wada fadhiyanoo la hoos hurdo maalin walba shidaalka kordhinaysa waanu ka soo horjeednaa. aqbalina mayno, waxaanu yeelinana maaha, wax dhici karana maaha. nin baa yacmushara aqalkiisa hurdo mukeef ku socdo oo doonaya inuu halkaa lacag ku qaato wax dhacaysa maaha. wixii dalka loogu talagalay maaha. waxaan leeyahay haddaan ahay odaygii gaadiidka, waxaan doonayaa guddoomiyayaasi iyo raggii kale guddidaana joogaan, waxaanu leenahay haddii alle badankeeda le waxaanu aqbalayna maaha. waxaa laga qabto madaxda dalku waxaa ka qabato, ha la eega gaadiidkani siduu u yahay, siduu u shaqaynaya ha la eego. taayirkii waxa weeye 360 markii hore wuxuu ahaa 200, maanta waxa ku koray 160. waa la eega waxa la arkayaa inaanu waxani wax suuragal ahayn. qodobada gaadiidkan haddaynu nahay iyo wasaaradda waanu kala warlanay, horta warna isuma hayno. gaadiidkan Soomaalilaane berbera jooga waa halbowlihii qaranka. shidaalkan waagi beriya wax lagu daraya loo wadayo sida jaadkan ninka qaliga uu keeno, ee wax lagu qaadana aan lahayn, ee wax lagu iibsada aan lahayn. ninka wax ku soo daraya horta ma cabira war ma ka haya, waa maya weeye. hadduu war ka haya wax xaalada og yahay. maalin habeen walba inta soo fadhiista buu idhaahanka imaaraadka la qaadanaya iyo kaablaha la qaadanaya, annaga ka daamur kale iyo ka saliidijinta le ka biyaha leh abaal baanu ku qabnaa. waayo waxaan wixii jeebkaygu jirayabay ayaan imar daneyna kiradanu qaadnaa. waa bilitagta bilibaxday ashuur iyo wadamaris baan ugu socota wada xumaa jidadka qaar ka tirtan sida wadada baro kale iyo gobollada baro kale. galbeedka waa la daalig, xeebaha waa la daalig, dhamalyafiida iyo dadka abaaraysan ayagaa u gurmada, alafka iyagaa qaada, biyaha iyagaa dhaamiya, xoolaha nool iyagaa qaada oo arafooyinka qaada. waxa weeye dee xukuumaddu miyaanay war isu hayn, miyaanu ka shidaalka war loo hayn, kamaliyadu meelku kale war u hayn. warilaaya laga boqdo dadkan ha la eego. ilaahay baan isku haya keenay, awoodaan leenay kumaanu iman, ilaahay baan isku haya keenay. marka koowaad waxaan ku hadlanaa shidaalka. shidaalku na khalkhaliya, haddaan nahay gaadiidleyda towfiiq ama gaadiidleyda Soomaaliya oo dhan, shidaalku na khalkhaliya. wuxuu nagu khalkhaliyey nin bay u xidhantahay, kootay ku xidhan tahay, shirkadda leerka takaafura ayay u xidhan tahay. waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa muse bixi cabdi, waxaanu ka codsanaynaa, aanu marka koowaad ka codsanaynaa, marka labaad ka codsanaynaa, marka saddexaad ka codsanaynaa, inuu shidaalka naga jabiyo, shidaalka inuu naga jabiyo. ilaahay baa naxariis tahay, noona naxariisto, hoosna noo eego. haddaanu nahay gaadiidka towfiiq, dad baa iska wata, caruur baa wax lagu siiyaa, dad baa lagu quudiyaa, war nagama hayo. waxa qurux badan waliba inuu dhex yimaado, una waraysto, uu guddi noo soo saaro, guddi noo soo saaro sharaf leh, ayaanu madaxweynaha ka codsanaynaa. ta labaad, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa shirkadda shidaalka celele waa loo xidhay inuu noo furo, cid waliba ha keento. khayrku wuxuu ku jiraa markuu nin waliba keeno, nin waliba shidaalka keeno, nin waliba maceeshadda keeno, nin waliba wax keeno, ayay wax walba jabayaan.
barakadu ma saasada ku jirtaa hadaanu nahay gaadiidka tawfiiq waxaanu leenahay een horta ilaahay baa markii hore mahadle marka labaad waxaan ku cabanaynaa shidaalka lagu kacay een la leeyahay shirkad gaar ah loo xiray waxaan madaxweynaha iyo maamulka ka codsanaynaa in waxa weeyaan cid walba shidaalka keento naga jaban doolina ka fadhiga tuura ma aqaane asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh summa salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasalam alxamdulilaah halkan waa qoladii gaadiidka tawfiiq baa ka hadlaysa cabasho timi baan ka hadlaynaa waxa weeye xidigii aanu xafiiska abaabule 1999-kii qiimihii aan wax ku qaadi jirnay waa ka hooseeya maanta sixirka waxa lagu qaadaa naftada beriga waxay maraysay $60 bay maraysay tanka jigjigana $60 baan ku qaadi jirnay maanta tankii wuxuu marayaa $75 naftadiina waxay maraysaa $250 shan jeer bay labalaabatay tankiina $1 baa ka dhacay halkii 1998 uu joogay shirkad waliba qolo waliba dallad bay samaysatay ganacsatadii dallad bay samaysatay kuwi shidaalku dallad bay samaysteen cid u danaynaysa ma jirto waxaa jirtay marbaa waxay gaadheen $220 foostada naftada ah iyadoo halka ay marayso total baas 50 sannadood laga kariyay meesha ilaahay waa kii kulmiye keenay waxay ku 80 bay noqotay 80 annagoo faraxsanoo ay noo ladnaatay baan yay dib u kacday haddana iminka $250 bay ku noqotay dee cid wargelisa ka war haysa ma jirto wasiir iyo agaasime iyo dhiiji waxay is eegaa ma jiro malaha shirkada bay ku jiraan iyaga laftooda dallada bay ku jiraan marka ha laga war hayo ha la eego arrinkanoo ganacsatada haddaan noo kordhiyo $500 ama $100 waxay odhanayaan mid kordhin karaa ma jiro ka kordhinaya kuwa waaweyn u toga bay odhanayaan horta hadday kaasi ku kordhiyaan anaguna ku kordhinayna marka dee dallad waa loo tashaday gaadiidkan waa loo tashaday waa wada fadhiistay tijaarti gaadiid bay ibsatay ku daabulanaysa ku dabada ugu qaadaysa waa markhaatiyaal baan ukanay dekedda meel walba kilomitr baan lagu saasaana lagu soo waagaray dunidii aan taagnayn baarkin ma hayno waan ka hadlayn baarkin ma hayno meel aan istaagno ma hayno meel shidaal ma hayno isbeer baarkii baa samada tegey dee markaa bal hoosa loo eega gaadiidka waxaanu ku shaqaynaa duruuf adag shidaalkiio qaaliyoobay isbeer baarkiio qaaliyoobay taayradiio qaaliyoobay iyo wax anaga aan noo koray aan jirin saas haddana aanu iska sabiranaya xalo waxa la kordhiyay cala fuusto $20 sidaa awgeed ayaan doonaynaa inaanu arrintaa kasoo horjeedno waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda wasiirka ganacsiga wasiirka gaadiidka arrintaa inay soo farageliyaan maalin walba shidaalka wax lagu daraayo nin walba wax $20 ku kordhaaya kuma shaqayn karo annagoo haddaan reer gaadiga wadana waxaan ku cabanaynaa shidaalka shidaalka maalin walba marka halkaa lagu arko marka bis soo taagay ayaana lagu daraya maalinta uu ka maalinta meeshu marhantayna 10 baa laga deynaya ama 20 maxay ku dhacday ganacsatada oo dhan baanu ka cabanaynaa marka aanu isna wax kordhiya ama kushin baan wax ku qaadnaa haddaan nahay daabulka magaalada gudeheeda $500 ma kordhin karo gaadiidka wa jaala tagaa $50 baa usoo hadha gaadhiga dhanaa $500 kiis qaada waxaa loo baahan yahay waxaa loo baahan yahay annagu haddaanu gaadiidkanay waan isku gubanahay dalkuyuu u burburin gaadiidka soo barada iyo kicinta soo barada iyo kicinta waxa weeye cidda kicinaysaa laga hortago shidaalkii baa nagu kacaya birtii baa nagu kacaysa daawo iibsan kari weyn oo dib iibsan kari weyn wax allaale waxaan iibsan karina ma jirto shidaalkii habeen walba lagu darayaa waxaanu doonaynaa dowladda muuse biixi cabdi madaxweynaha somalilan gaadiidku ma qiimaysna gaadiidkii gaadiidka qiimeeyo gaadiidku mujtamaca uu ka fara badan yahay gaadiidku ma qiimaysnaa mana eegaan ilaa ashuurtii waddada ceergaabaan bixinaa oo dowladdu naga qaadaa uma qiimaysnin alla ilaahay magaalada degmada ee berberaan joognaa cabdishukur wadooyinka hagaajiyey wadooyinkan berberaan mar unba hagaagsan wax kaloo nala qabta ma jirto shidaalka iyo birta iyo nidaamkayga dowladdu ha hagaajiso haddii kana tvgaas umaanu taagaan hadday intii ilahayna abuurayba guddoomiyaha iskaashatada gaadiidlowda tawfiiq ayaanle yuusuf meheriye oo isna goobta yimi ayaa faahfaahin ka bixiyey dhibka iyo dhibaatada ay qabaan gaadiidleydu ee aanay haysanin cid uga garowda sidoo kale waxa uu xukuumadda ugu baaqay in shidaalka tayadiisa inta ay ku mashquulayso ay wax ka qabato ay eegto tayada daawooyinka iyo badeecadaha kala duwan ee dalka soo gelaya isla markaana aanay tayadoodu hagaagsanayn ama waqtiga uu ku aaday gaadiilada iskaashada tawfiiq waxaa gaadiid halkaa taagnay waa gaadiidkii u lashay dalka jamhuuriyadda soomaaliland waxaa haysata shaqala-aan baahsan iyo halkii laga 1998 markii la aasaasay iskaashada gaadiilada tawfiiq halkii sixirkeedu istaagay ayay maanta taagan tahay
waxaan kaaga daran habeen allah habeenkii soo kordhaba naftadu way sii siyaadaysaa kiradooda maskaxdoodana waxa loo wax ku biiraa ma jirto maanta aniga ka mas-uulaha marka guddoomiye ahaan cidsa xadda gaadiidka iga xogaarsanay wasa 20 sano ku soo dhex jiray maanta xaaladda ay ku sugan yihiin waa xaalad aad u adag iyaga weliba qolba badbaadada ku sugtan dalkan haddii abaaraha noqoto haddii caawimadu noqoto haddii noqoto soo dhoweynaha xukuumadda iyo waqtiyada munaasibka ahba waxaan dareensiinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland iyo dhammaan ciddii danaysa gaadiidkan iskaashatada galeed tawfiiqada gaadiidka soomaaliland in uu kaliya madaxweynuhu ganacsiga shidaalka ganacsi xora oo cid walba ay keeni karto si uu u jabo shidaalku taa mudan madaxweyne waan ku cadsoon lahay waxaanu mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ku leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay maantii aad berbera timi sidoo balaaray kugu soo dhoweynay haddii aanu lahay iskaashatada galeed tawfiiq isla habeenkii waxaa naga dhacay dhowr iyo soddon doolar oo 185 ay isku soo ururtay maanta waxaanu kaa codsanaynaa baaqaanu kugula hadlayno inaad hoos u eegto maantana ay wax isbedelaan sidii maanta ay isu bedeleen waxaa kalenu kaa codsanaynaa inaad fiirigaada noosoo yeelato marka u yartahay ganacsiga wuxuu xaq u leeyahay intuu dekedaa berbero fadhiisto in dowladda iyo raashikoumada codaysa maalin walba dadkay ku malanayaan in hoos loo eego oo tiyadooda la baaro oo caafimaadkooda la baaro sidoo kale waxaanu raalli ka nahay in ganacsiga shidaalku uu xor noqdo shirkad walba ay keento si uu u jabo shidaalku taasi waa tambaaqa u diraya madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland iyo wasiirka ganacsiga iyo dhammaan ciddii ku xaq leh hawlaha noocaasa maxamed cabdilaahi soo fadhiista star tv berbera ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawlfudaydyahaaga maaliyadeed